munaasabadda lagu shaacinayay musharaxnimada golaha deegaanka ee Mukhtaar Xasan Diiriye ayaa habeenimadii xalay ka qabsoontay mid ka mid ah hoteelada ka dhaxbinaysan caasimada Hargeysa waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madax dhaqameed dhalinyaro haween iyo masuuliyiin kale oo munaasabadani lagu soo xasuumay intii munaasabadu socotay waxa halkaas ka hadlay madax dhaqameed dhalinyaro haween waxayna ka maraakeen shakhsiyaadaha hawlkarnimada leh iyo dabci wanaag Mukhtaar Xasan Diiriye waxayna intaas ku dareen inay isku raacsan yihiin musharaxnimada Mukhtaar Xasan Diiriye iyagoona shacabka kale ee deegaanada ku dhawaaqan ugu baaqay inay doortaan Mukhtaar Xasan Diiriye. Imaam Beesha Ahmed Abdulle ee fadhida shurweynaha ee madashan ee lagu shaaciyay Mukhtaar Xasan Diiriye ayaa jecelahay inaan laba kelmadood aan ka ilaahdo kooban. Mukhtaar Xasan Diiriye oo badanaa ka soo shaqeynayay markii hore badanaha guud Ahmed Abdulle ay leeyihiin gudoon laba sano iyo saddex sano ku dhawaadayo wuxuu baadi doonayay inuu ahaado mudane inuu ka mid ahaado xildhibaanada reerka u sharaxan. Waqtigaasi dadka inta badan falakutaag bay u ahay, laakiin waxaa noqday inaan harin golaha deegaanka ayuu ninkaasi imika sanad kama yara. Goortuu riboodka odayaasha u keenay reerka sanad kama yara inay ka badantii mooyaane. Ninkastoo soo xoqda oo madaxan loo soo xoqda waxaan adeegin baa kaa soo horreeyey. Halkan haddaanu geynayna aqoon iyo karti iyo saaka diinba waa lagu qaatay. Waxaa halkan maanta caawa ku shaacinaynaa xafladda Mukhtaar Xasan Diiriye oo aad u sharaxa golaha deegaanka ee Beesha Axmed Cabdalle. Waxaa halkan lagu sheegayaa in Beesha Axmed Cabdalle uu musharax u yahay Mukhtaar Xasan Diiriye. Dhammaanna lagu isku raacsan aanu siinay in musharaxaan uu yahay Mukhtaar Xasan Diiriye. Mukhtaar dalka tacab badan buu ku leeyahay, waana nin ballaaran oo waa nin qaran oo daraf ilaa daraf Soomaalilan laga wada garanayo oo bahdi uu ku tabcay waxbarashadu qalinka u qabtay ayaa maanta iyagu dadka talinaya dalkan iyo gobolkan ka talinaya ku jira. Marka horta inuu soo baxo loo warwari maayo codeynta Mukhtaar loo codeynayo oo iyadoo loo codeeyay cadaaladda Soomaaliland oo iyadoo loo codeeyay hooyada iyo dhallaanka iyo maatida ku dayacan suuqyada Hargeysa in wax loo qabto la horumariyo oo iyadoo loo codeeyay in caasimada Hargeysa Soomaaliland la tallaabsatay gaadha caasimadaha qeyrkeed. Runtii xafladdu caawa way ballaaran tahay, Hargeysa way ka ballaaran tahay, ilaa ceergaabi weeye xafladdu. Mukhtaar runtii waa nin ballaaran oo gobollada Soomaaliland oo dhan laga wada garanayo. Waan ku faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo shaacintiisa xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa. Aad baan u hambalyeynayaa runtii, waxaana u rajaynayaa insha allahu tacaala inuu xilka iyo booska uu ku guuleysto ayaan ilaahay insha allahu tacaala ka baryaynaa. Caawa halkan waxay keenay oo isoo kiciyey heesaynta Mukhtaar Xasan Diiriye. Mukhtaar Xasan Diiriye, ilaahay waxaan ku mahadinayaa mar haddii loo qiray inuu reerka keli uu musharax yahay. Maanta maalintii ku xigtay wuxuu inooga yeedhay hudheelka oo ah leh, waynagii isku raacnay inaynu Mukhtaar codka siino. Maantana haddaynu weli sidii isku raacsannahay, waa ilaahay mahadihi. Gunaanadkii munaasabadani waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana hadalka soo afmeeray Mukhtaar Xasan Diiriye oo ah musharax u taagan golaha deegaanka caasimada Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa reerku si wanaagsan bay iga aqbaleen codsigii aan waday, odayaashu si wanaagsan bay iga aqbaleen iyadoo ay kaga baxday shirar fara badan oo aad u badan. Kadib markii aan odayaasha aan arkay inay reerku aanay diidanayn ayaa waxaan u gudbay dhalinyarada reerka anigoo iyagana isugu yeedhay meel madala xaflad la isku arkay oo dhalinyaradoo dhamma habeenkaa isku aragtay oo ahayd maaragtay xaflad casha ah. Ayaan iyadana dhalinyarada ayaan ku kulanay, iyagana waan usla qaadanay, waxaan usla qaadanay iyagana inuu noqdo musharaxa u matalaya golaha deegaanka ee caasimada Hargeysa. Waan u mahadnaqayaa dhalinyarada. Anigu waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel.
anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sida ma sameyn karayo urma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore igu sheeg weeyday fikir PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysaa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC